wuxuu yiraahdaa goor waxaadnan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnii xumaan laysku soo barayee berrixoo ku soo baxa shalaad been ku timideen warna miyow berberi dhalaasa berina beri dambi dhalaasa beri dambina baagatiyaa dhalaasa baarlamaanka booyskun saara ma haydi beryaan wal yaabay kii madaxe wax maqli jiray beryay hadalka qaada miyaad beledkan daafta dhulka kale u badan tahay baydabo ma gaadha ballan loo ma dhigo ruux laba boglaa berribu waqtigu baa reer mara aan maqli jira abdulo adiin waliba ku tabtay bishii dhalatay eebeen kuma hadline barbarkaad jirtaa weli bidhaansada warmadayow adiguna waxaad ka tagtay boogtii haddana sii ballaadhato bogsan weydaye war adigana waxaad ka tagteen bardihii ku yiil isha bay dhabo intuu guniya baar baxay caleemu balaade baxar saaf la moodye oo had doorashada baxar saaf baa soo xirayo arya cabdi kuu sabo baxar saafkaaga maahina baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa badbaadaa alleh waa adigo isbedela cabdullow isbedelaa loo baahan yahay miyaa la yidhi isbedelidu waa fiican tahay la isbedelayaaye waxaa loo bedelayaa qofkana howl bedelitaane mar hadduusan hawshii bedelin loo bedelay ruuxu bedel aan bedel ahayn bay loo bedelayaa warcaraysu hankool bedelay wuxuu yidhi bedel been ah been lagu bedelay sii bedelitaanku run iskuma bedelayaan waa been bedelideede waa inuu dadweynuhu bedelo ood bedelantaane war bedela wixii idiin bedelay waad bedelanteene warshiina carays bedelayna wuxuu yidhi bedel doon la soo wada bedelay oo bedel u taagan bedelkiina aan weli bedelin loo bedelay waagi bedelaadna naga sii rabo waan bedelayaale iyagaaba lagu soo bedelay kay bedelayaane mar labaad in lagu sii bedelo soo badalan ma warwar ma haysiina isbedelka aad sheegaysaan abaabulkiisa socda dowladda qadar maa tanaasu shay ma doorashadaa qof yocod loo bedeli rabaa war qof qofku bedel ma rabne waxqabad isbedelaan rabnaa war qofkii seexda haddaan misoo jeeda lagu bedelin sidee waxqabad isku bedelaya warawood la gub qofkii cadhaysan haddaan qof faraxsan lagu bedelin sidee xasilooni lagu heli war isbedelkaana ku soo boodinine madaxtooyadii labaad shirarkii iyo dhaqdhaaqiyaa ku soo noqday.